مناسبة سيهر سرا لو سوا غاسي مي او اي قبطي شركات دا قاديد كا عايمس كا اي تكافل اي اللو قبطي مغالا دا هرقيسا وانا كسو قيب غالي مسؤولين كسو عدي لامها الدولة دا او اي كمي دا هايين وزارة دا هولاها قود وزارة دا عافيمات كا غارهمها قودها iyo xiraliyaha guud ee qaranka Soomaaliland sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka soo qayb galay xubno ka socday ururka bisha cas iyo saraakiil ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo iyagu halkaasii ka soo jeediyay khasaaraha ay leedahay shilalka baabuurta iyo nabadgelyada wadooyinka waana hadaladoodi kamid aha 1989kii bilaabantay in caalamku ومالت عين كاسو كلام درتين قيمة يحصو إن إسرا لكن أي نقطتين لابد يكون يشنتي أوفيشلي مالين جمعية قومها كده حيسا أي قونسنت هاي أو أوفيشل أه ومالين معلمها عالم كله حصو كميدة سي لو حصوصته خطر تشيل الجديد كا إن ما تمانت أن نسكون نمد وحنا كان كسلام يا ونسلام تسلام كسلام يا مرت شرف تقيمة هلا يا كان فريدة أي كميدين إن حيرالين في إن عيدا كنا بتقول ودوين كا إن وزارة عافماتك أنا أو ما درت وزارة هؤلاء جود إن أفكر دكوا الله كسعلا جدومي إن بشي عصيد إيو إن هيدي عيمس كا شرنس وهيد عيمس وقيمة له إيو حقت ترافي كده إيه سنضلها أه إيه تركوب كشيرلكا أو أه halka laga duulo ee madartay macluumaadka laga helo iyo xafiiska wasaaradda caafimaadka ee ururinta arimaha khasaaraha ee Soomaaliland waxa loo xidhi dib dhacdo oo dhan daatadeeda oo xafiis aad u qiimo badan ah oo dabcan waxa markii la isku wada geeyo iyo in hay'adaha kale ee ay arimahan xuseeyaan ee sida aan arimaha gudaha oo kale iyo xeer laalinta maantana mowduuca laga hadlayaa ay tahay ee maalintan caalamka laga hadlayaa ay tahay mid saddex qodob ayna ku qotoma oo ah shilka markuu dhaco kadib shil markuu dhaco kadib arimaha muhiimka ay loo baahay in madarsi laga hawlgalo dadkan muddo ay jirtay wada shaqeyn fiican baan laga dhaxaysay wax wanaagsan oo fiican way ku soo kordhisay dalka dadka gaadiidayda waxa weeye hadda jir shil uu dhacayo oo uu dhici doona laakiin dadka gaadiidayda halkii ay odhan jireen dadku wax ka soo wareersan jireen waxa saalacay waxa keena waxa weeye qofku inuu caamis ka galaa هو عايز يخوف قرا وحاول يدي وكبت بادية تاكل انت كده وحي وكده لها لا بكون ايشن بقول ايشن استيتن شل بادل كينا كدعي سنة كانوا كلية او بقول ايشن يلحظن قفيك وحي اللوبين ده انت هاسو ينقام قوضو انت هاسو ماتي دلنير عغور هالدور اسوكو جرا ده انقام قوضو يا مركا اكل لئينا انو كتشانو بل سيدي اي نوغو هرتاقي لهاين ee aynu wax uga qaban lahayn ama aynu kulli sidii uu taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka sheegay in taliya Faisal ee shirku waa in daanweynay inuu dhaco marka sashir waa dhacaya inta gaari la wato laakiin bal inaynu isku taxalujino bal sidii loo yarayn lahaa shilkaas ee waxa shilalkan inta badan horinaya dhowr arrimood sida anigu aan u arko kow oqoon darro wadista baabuurta ah dadkii hore ee magaraysa wax wada jiray waxa noqdeen wax gaboobay wax dalka ka tagay iyo wax madintay baa noqdeen waxa imika noqotay in magaraysa ni walba liisankii si fudud u helo gaari aan kharash kaga bixin dadka dagaa u helo gaadiidkii oo bata wadooyinkii oo aan sidii loo sidii loo baahnaa aan ahayn waxa kaloo jira dadkii miyiga joogi jiray oo magaalada ku batay ugu dambeyna waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha shirkadda caymiska takaful mudane cumar xaaji xuseen oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta xuska loo asteeyey caymiska gaadiidka wadooyinka ee adduunka oo iyadu ay soo bandhigtay shirkadda takaful waxaana hadaladiisii ka mid ahaa 20-aad ee booliska bishan gudaheeda waxa inagaga dhintay shilal dad gaaraya 156 qof laakiin waxa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhaw oo dollar oo khasaare inuu naga soo gaaray 20 ka milyan waxaan xusuustaa suldaanka mid salaadintii Soomaaliland ee miisaanka lahaa dhammaan dadkii dhintay Allah u naxariisto laakiin suldaanka gaari siliteeyay ayaa muxuu ahaa kula dhacay dooxo socda sidii uu ku hoyday nabadayn barigaaba uu socday 20 ka milyan suldaanka ay nagaga baxay baa ka qaalisanaa
marka een shilalku ama biyaha keenan ama gaadhaha keeno adu wixii shilay dhaca dadkeenu ku wayna dad inaga go'amaaha sida xiraali Yusuf uu sheegay haween waa badbaadada ummada Soomaaliland badbaadada gaadiidka Soomaaliland badbaadada wadooyinka Soomaaliland ilaalinta iyo waqtiga iyo juhdiga iyo dhowrista dhaqaalaha dawladdeena oo traffic-iga uma baahnin laftigiisa inuu ku dhaqaalo burburo oo shidaal bay isticmaalayaan oo waqti bay isticmaalayaan oo gaadiid bay isticmaalayaan oo waqtigoodi bay isticmaalayaan inay waqtigu kaga lumo wax si fudud loo qaban karo Maxamed Xuseen telefishanka Star magaalada Hargeysa